السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة واد أصحابتي غالقة، سودة واد أصحابتي غالقة، ميل قصة جوكتان سودة واد ووري نين عرس بأغو سهرية أبا إذن سلام يا دمانتين سودة واد إن شاء الله ما أنت وا حزاز وانا يوجد نابا يورنجري ريباري ويوجد نابا ويوجد نابا ويوجد نابا ويوجد نابا سوغل soo gala insha Allah soo dhawaada aad baan idiin salaamayaa soo dhawaada oo waray rag culus baa ku soo yaacay meesha barnaamijka maanta waa xasaasi soo dhawaada waa idiin shidayaa quraan waa idiin shidayaa saalim waa idiin shidayaa taas sharci baaba ka yaallaba sharci baaba ka yaallaba inaan ku furo aayadaha qur-aanka waliba suuradi baan ku furayaa qabaailka ka hadlasay nimanyow waaba sharci baaba ka yaallaba sharci baaba ka yaalla no nothing just only run yuu jira aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unsaa وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير يا أيها الناس إنا خلقناكم ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير أوكي هل مربانكو يا أيها الناس إنا خلقناكم ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعبك الصومالي ميلك استجوكتان سودة وادي هرت مركو غوريسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولكن عبد الحكيم عثمان نور شعبك الصومالية ملك السلجوكتان سودة وادة أوكي سوكي أوكي وابلابيا تايم بدل ما هيستو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba shacabka soomaaliyeed meel kasta joogtaan waa walaalkiin cabdixakiin cusmaan nuur oo ku magac dheer sheekh soomaali aka xerta shiikha magaalada minneapolis gobolka minnesota inta inacab inta ijecel inta itaageersan inta iga soo horjeeda kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barnaamijkan maanta muxuu ku saabsan yahay barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay sideedaba halbaa igu taqaanaan soomaaliya waxaa igu taqaanaan in aanan qabiila aadin been iyo fataataha iyo $20 oo laysiiyana aanan dadku ammaanin xaaraam calay
حرام عليك بيت تاسو حرام عليك ما هذا عي وقتهن أنا وحنا الدين كنا وحقيقة أو أبي اسمر أو عب بكاوس أنا قم يهني كقاقلة يا كريه أما كحلا فيسبوك يا إسراف شاب قفك بلا آمك وإنه لص على أدونك ماشوا مرايو سنة سكحر ما صعته ما هذا عي واحد عضي حنوك كورونا فايروس اللي يرهدو أدونك آفي مركي ويمي واحد جرتي بروغرامية بدن أو لا أبروف كريي أو العقايو إيا قرشة بروغرامية داس وحاكم دها مدد كوايل كأه لغو عاوينيو إلا هاي حافظو الشيخ توكل إسماعيل أو مقالة الجوغة هذا البين ماها ليس كما يرى هذا واحد إن توسيا وحيالها الصحافة دمرايكن كقرين إيا سببها أي أغسارتي إلهان عمر تويتر كيدا أغسارتي بان إذن توسيا واحد عضي بروغرام وقندراس لو سوقات وسوقاتي الشيخ توكل إسماعيل إلها خير هسيو ودادك بيشك أه وحلو سيسين أيي ayaa waxa uu ka jiray maqaayada safari waxa dhacday programka lacagta waxa approve gareysay oo bixisay gabar cadaan ah oo idin tusi doono magaceedii iyo twitterkeedii waxay soo gelisay waxa yaraatay ilhaan ay shaqo kulahay haba yaraatay waxa ilhaan shaqo kulahay ma jirto beenaale baa la yiri markhaatigiisu fogeeya beenaale مرخاتيجي سوفوغيا شيخ توكل اسماعيل وانين امامه او صوماليا وانين شيخه نعضش ربي هاي قول نعضها دان كلمة بين الشيخ مرخاتبانا قشانيا وهاي صوع الشيخ الهي حفظه صوماليا ماشي ان تاقنا حبان انتو سيا يميلها دو دو ويلا قهضه وهاي صوع الشيخ ارمها سامو دابو يري وان اركي وان قيمي وان كهضه ما لنت اوه ريسي markii aan ka hadlay sheekow maalinta qiyaame waa ku haystaa qof kasta oo bila aadmiya oo soomaaliyeed oo aragtid haddaadan intaynu isniri aadan u sheegin waa isoo wacay sheekhi markuu isoo wacay wuxuu yidhi cabdixakiinow arintaas noocaas iyo noocaasaan wada bacdama aad social media ku jirtid deebkaala wixii wanaag aan communityga u qabanaya ila cabiro i arag sheekh waa wada hadalay waan soo arkay رمضان ما يسوى قليل واك حل مركي أنك حل شيخي وإصوع وحاوير وحان جوغا تكاكي يا 15 كميل بيوير وإنت عن رمضان سوى قليل سوماليا مركو إصوع وحاوير عبد حكينو حوغا بانكوها يا ميريها لسيني walaaga bal dadku meeshay ka hadlayaan wax la cunay waxaas sheekha markhaati aniga iiga ah tawakkal ismaaciil baan markhaati iiga ah huwa maay wuxuu yiri waxaan ku hayaa bacdama miirihu ay wax duubayeen oo wax la siinay cabdixakiinow waxaan ku hayaa xoogaa aan kugu tala galay oo sharaf oo lacagta miiriha ah waxaan ku yiri sheekhow waxa igu wallaahi waa tan nacdasha rabbi igu dhacday inaan ka qaadanay waa ku diiday markhaatibu iiga aha sheekhu kunnadii uu ii soo qaaday ee miiriyaha la siinayay oo ay tv-yadii kala qaateen sheekhu markhaatibu iiga ahaa maalinta qiyaame waa ku diiday minneapolis buu joogaa waana i daawadaa waana i ogyahay ma qaadanayaan ku yiri sheekhi waa igu beri waxaan ku yiri xaaraan bay ka tahay waa ilaahay baan ku dhaartay inaan qaadanay baan ku yiri dhaartaana ka noqon maayo because waxaan ku yiri waxaan ogahay maanta sheekhow meesha aad taagan tahay weliba markaas ma ahayn mar wax loo soo approve gareeyey laakiin sheekhu hawshii buu sii wadwaday laakiin wax yar oo bajab ah ayuu haystay oo kooban waxaa soo gashay bishii barakaysnayd ee ramadaan gabar walaashay oon jeclahay oo muxsinad ah ehel u khayr ah ayaa ku jirtay dadkii ka shaqeynaya meesha maqaayada waa u tagay way soo wada dhaweeyeen kooj axmed baa ka mid ahaa كوج احمد واتاقنا كوج احمد ولا شيء انا هلكن كم مقعابي وا مقعابي ولا شيء وا جوجتي مركان انتي
نصريم آدم واجوت وقبر عن احترامه وقبر إهل خيرة إهل يقرابة عن هاي مقالة عن ودد دقنها شاخي ما نقول تقي وحان نقول تقي لأن يردي صوماليات أو خدمين يا أو ما شاء الله أو دياشي أبياشو يا أديردو أو خدمين يا وان دوبة واوض هذا الله أني يا شيخي ولا شيء نصري يمدو أدمي واوض التاقنايا شيخ توكل إسماعيل إلى هيا هكو حفظه برنامج كي مركي أنسف يعني أصوى الدوبي صلاة دي عصر أيام كنتو كذا وان كسوى بحا انت أنا كسوى بحين شيخي وحو قويري مر لباد وي أبا حكينو وحبان كو أوفر قرينة يا العقا بعد ما أدمي لي حكا هذا شماشان آتمي حرام بإيقات هاي مانكوير صدقو أني قها إيه أهات والله إنا أنا قادني برخاتي ميوغا يا شيخ توكل وامركي لبا هورتا بروغرامكو ساس ايام كوي وانا تغي وانا سودو بي مالك لنا مالك لنا صلاة دي عصر ايا ايقو قبصتي انا ومريا لاغ استري ويل والاوكا يا مقايد اسكار واكل لحظة واكتو كد مالي ستحاد نوان تغي وحا ايقو والله يا او الهي هورتي سأل لتغي او مرخاتي ان ايقا يا شيخ توكل iska daaf waxaan ka qaadqaatay waxaan ka cuncunay kaashki uu igu tala galay igu sharfay tawakkal inaan diiday because ma rabin jeebkayga saas aha no anigu nin boqol qaata iyo nin laba qaata iyo nin saddex qaata iyo nin waslad cuna oo qeyl qeyliya ma ihi nin yahu aniga I'm not that person halkaasaan buuxaa wallahi ma faanay iyo billahi taala this is inaadan overgarayn karin ninka qeylinayo wallahi Yes, of course. I'm Urian. Yes. Warunta. Lugan Urian ka. Masar liban. Maku ayna ya manta. Ay manta majirtu. Halmidan manta kushiga ya. Bu gaga wa sol labma. Ba'da ramadan. Sheka da da wa. Wa iskuda maata. Waxan ramadan idin dul mar barnaamishka. horta anigu shakhsigaas aan ahay ilaahay waa igu ogyahay sheekh tawakkal waa iga marqaatay iska dhaaf cunta iyo waxaan ka qaatay cashkii baan ku diiday 200 iyo 500 haday ugu badan lahayd sheekhu 500 buu igu tala gala oo umid yahay siinaya labadii jeeb waa ku diiday $1000 baa waxaan ku yiri qaadan ma sheekhu ma rabo marqaati buu iga yahay hadaan been sheegana waa i qaban kara naala talla ala al kadibi nin waslad iyo 100 lagu bay gareeyo ma ihi wa soo saara baasha Minneapolis Minnesota waa laga yaqaan all the city dadban baa igaranayo meeshan ku jira wa sameeyaa baasha I'm Harif Harif magalo number 1 maxaa dhacay hadaba waxa dhacday ilhaad waxa ay tagtay programki ayay tagtay Soomaaliya programki ay tagtay sawir bay iskaga qaatay sawir kii markay iskaga qaaday twitterkeeda soo gelis waxay tiri programkan aan soo dhameeyay facebookayga ku jirtaa qof ka soo Soomaali waa gali kara programkan ayaan soo dhameeyay ayay dhahday programkii markay tiri waan soo dhameeyay waxay furatay account ay tiri lacag baan ugu guraya $200 baa ku soo dhacay accountkeedii Soomaaliye dacala talla ala al-kaadibin gabadhii programka madaxda ka ahayd ee lacagta bixisay ee cadaanka ahayd ayaa waxay aan aragtay ilhaad oo twitterkeedii soo gelisay shay cad oo beena oo dadka Soomaaliyeed lagu khaldayo oo beena ayay soo gelisay Soomaaliye Facebook-eega kala daga waraaqaha anigu ma lihi New York Post mana qoro mana lihi nin waxa iska leeyahay David Stamper baa qora oo suxufiya oo New York jooga anigu ma lihi Twitterada sanatarada cadaanka isoo qorayeen ee meesha la soo geliyay amna waxa soo dhan nin leh anigu ma ihi aniga waajibka saar anigu ilhaan waa ku kacsana waana la degayaa runtaan ku sheegayaa haddaan hunda idin sheegayaa Somali community ilhaan waxba uma qaban wax aan sheegana waa wax run meel weyn waa u socdaa ilhaan been bay sheegtay way soo gelisay
markay soo gelisay gabadhii brogaraamka keentay ee kontraatka siisay sheekh tawakal imaamka, waan idiin sheegay in sheekh tawakal laba jeer lacag igu beriya oon iri ma rabo maantana markhaatib iga. Markaan arkay bay awooda yani hawsha uu hayo baaxaddeeda iyo xadadkeeda, yaa waxaan ku yiri hor ilaahay sheekhow $100 wax aan ku falaya ma jirto, ma rabo. Labadii jeerba waa ku diiday daadeerkay tawakal markhaatib iga, waana joogay wasalad lauray $100 iyo laba boqol iyo waxaas meeshaan iska yaacday weye. Waxaa dhacday ilaahay markay soo gelisay meesheedii ay been sheegtay, ummadda soomaaliyeedna ay rabta inay been u sheegto. Qof ilaahay dagaal kula jiro, ilaahay subxaana wa tacaala qof uu dagaal kula jiro, ceebtiisu banaankay timaadaa. Ilaahan ilaahay baa dagaal kula jira, wax la og yahay oo cad oo kiliira wey. Ilaahay ayaa dagaal kula jira. Gabadhii lahayd brogaraamka lacagta soo dhicisay oo cadaana ayaa u dirtay oo tiri waa khaldan tahay inaad brogaraamkayga sheegatidna waad ku khaldan tahay, waad ku khaldan tahay tiri, ka saar. Ilaahan twitterki way tirtirta, ma been baa laisku sheegaya Soomaaliya. Ilaahan twitterki waa tirtirta. Aawe okay, Allah idin cizeeyo. Okay, number one iyadaa bilowday, waxay soo gelisay okay, ilaahan waxa ay soo gelisay qoraalkaas twitterka waa ujeedaa isuga. Okay, ilaahan waxay soo gelisay qoraalkaas ay sheeganaysay beenta. Markii ay soo gelisay way leedahay anaa soo dhameeyey akoonna furatay oo $200 ku qaadatay gabadhii soo dhicisay soo dhamaysay brogaraamka ee madaxda ka ahay ayaa soo u qortay ilaahankaas. Waa twitterka, war snapshot lagama qayliyo, wax cad baa la keenaa. Soomaaliya waa arki kartaan, waa la bixi kartaan. Ujeeda ka saar bay tiri waxaa soo gelisay ilaahan way tirtirta. Ilaahan waa gabar kongareysa, waay waxay soo gelisay u tirtirta haddaan been sheegin. $200 way celisay. Halkaas waxaa ku cad inay ilaahan been sheegasay. Yaa ka daba qaatay? Waxaa ka daba qaatay David Stamper oo ah nin suxufiya oo qora New York Post, joogana magaalada New York. Qoraalku soo gelay Soomaaliya waa ujeeddaan. Waa ujeeddaan, meesheedan waa kala bixi kartaa. Okay, yaa kaloo ka daba qaatay? Waxaa kaloo ka daba qaatay Steve nin la yiraahdo unu aad isku naqaano, kana tirsan golaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota, waa jagooyinkii joogi jirtay. Steve magaaladan u degan yahay, Saint-Bob u degan yahay. Markhaati ayuu iga wakaa, wuu ka daba qaatay isna arrintii buu ka hadlay. Ilaahan dembigii waa ku cadaaday, been bay sheegtay. Beentii ay sheegtay twitterkii way tirtirta, raaligelinna kamay bixin beenta ay sheegtay. Gaaladii waxay ka xumaadeen, dadka waddankan lahaa waxay ka xumaadeen beenta intaas leeg ee ay sheegatay, iyadoo ku raadinaysa cod Soomaaliyeed. Ma ayna soo dhicinin budgetkan sheekha la siiyey ee dadka loogu talagalay, mayna soo dhicinin. Wallaahi billaahi tallaahi baana waxaan ka qaatay iskaraf, waan bani intaas leeg inaan iga soo gelin, aanan rabin. Maxaa dhacay? Waa soo sheer gareeyey. Markii aan soo sheer gareeyey maanta ayaan barihii bulshada snapshot waxaan ku arkay aw hello gaan aad wada garansa ila daawado. Ilhaan Cumar iyo xulafadeeda cuntadan arkaysan caruurta la siinayo waxaa process gareeyey. Dhammaan Ilhaan Cumar iyo xulafadeeda cuntadan arkaysan caruurta la siinayo waxaa process gareeyey. Ilhaan Cumar saxiixeeday.
waxaan dhan ku baxayaan bro. That's the best person ever I see in Somali community ever. Oo golaaday maxaa wax cunaan gabeer maana sooro gabadhan waxaanoo cunto ah haddii caruurta u process garaysa. That means she's the only one. Boqortooyda bo ilhaan cumar, she's the queen of the south abo, queen of the south abo. Ilhaan cumar iyo xulafadeeda halkaana ka salaamaya waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin maadaama waxaanoo cunto ah deegaanka ku dhashay. Waxaan dhan waxaa iska leh ayaalka waxaan dhamarka sido ise it's just a kid bro. Ilhaan cumar aad baad umahadsan tahay dhammaantiin inta ilhaan ku xidhana abaalka ah caruurta usoo keenaysaan ilaahaydii. Halkan waxaan uga mahad celinayaa boqortooyada ilhaan cumar. Waxaanoo cunto ah waxaanoo cunto ah maakisino waxaan dhan boqortooyada aad bay umahadsan tahay aad bay umahadsan tahay. Qofka aad duusan ka communitygiisa isaga caawin markuu leader yahay duusan communitygiisa caawin ammaan aniga igama helaayo. Qof walba deserve waxa uu saxiixo. Boqortooyo meesha aad joogto ha cayshooni. Ilhaan cumar meesha aad joogtid kulliga ha cayshooni. I love you my sister. Okay. Qofku waxaubaahan yahay inuu ogaado adduunkana uu la socdo liibaan snapshot inuu ka qaylqayliya ahay wasaladiisa la siiyo uu iska cuno inaadeerkay wasaladiisa inaadeerkay la siiyo inuu iska cuno ahay snapshotna uu ka qaylqayliyo laakiin inuu arrimo dowladeed iyo federaal iyo been uu la soo fadhiisto haraam caleyk been bay ahay. Liibaan waa ku kashifmay arrintaa waa bil ramadaan horta ma caynayo laakiin ramadaan markay dhammaato ramadaan markay dhammaato howlo badan baa liibaan shaqo badan baa liibaan laga qabanaya oo xagga sharciga xitaa ah. Liibaan maanta waa uu soo galay snapshot wuu soo galay aad iyo aad muusika aan aadi hadal aan aadi aad ugu raaxaystay ayuu ka yiri snapshot anoo og meesha ay aadi doonto sheekada. Aad baan ugu mahad celinayaa waana idin daaraya isaga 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 baabuur socdaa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 
midteed labaad ilhaan umar inay adiga ku soo jawaabto noocyadaado kale tii ku soo jawaabto dasna kan happen tani waligeed ma dhacaysan ku dheer raashinki ilhaan ee process greysay wixii tugooga ku qaadato waa inaad macaan haadisa tuujiga kaga fadhi baskiladaada wado inay ilhaan ku soo jawaabtana it's not gonna happen ruuyamiinta uma soo jawaabto she respected xuquuqdaada ee warqada u saxiixda waa mid koowaad mideeda labaadna inaad yar macaane I know everything about you yacni gabar walbo adiga kawniga kuu soo diro oo kuu shaqayso saddex beri adee kula joogto way macarata xaafadda ay joogayso waa wada xaare gurigaagi ayaa soo karin adeer macaane ina adeer macaane xaarkaaga la joog gabdhaha ceebaysa anaga raashinkii ilhaan ee brosays garaysaya aniga sheekh soomaali inta laba bogs u buuxiyey aan baabuurka hoostiisa u gelin markaas ugu tumitii baad wuxuu ku dhiya ii sheegno ilhaan raashinka ee brosays garaysa adaab qaatabe you are the first book ilaahay wejiga aakhro waa liistaadina aakhro anaa sheekh soomaali gacanteyda ugu guray wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi hooyadii macaana adduunka ugu jeclay gacanteydan ugu guray soomaali afar bokis camal inaad heer macaana baabuurkaaga iskaga xaar qofkaan aarabti inuu kuu soo jawaabo waa ilhaan cumar waa boqortooyo she will never ever ever inay adiga kuu soo jawaabto hadday ilhaan noqoto inay adiga kuu soo jawaabto I will never ever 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 inaa ilhaan cumar ani ka hadlo because qualitygeeda iyo darajadeeda marnaba ma siinayo noocyadaadoo kale inay usoo jawaaba xaar baa tahay magaa okay soomaaliyey horta macaynayo maanta waa soomaaliha cayd oo iga xiranta waxaa dhacday
الشيخ توكل إنه مودي قف مسكحد يسونين كان أي عادي تهي أو كعد سومي أو ويريكالي أدايرو قاعدية ماشا إما هو دوبك شغي والله واتين على دي قد عضاوة صومانة وحان مودي نين إسلامة أو صومان أو صلاة إلهي خلقي سقاشني سقال كم مقعي إلهي بانكو قارتي وناك إسوغو سيارك عبي إيا لبنان دوت شاهدو عنده وأنك خدمينا إلها وحن أخدمينا يا دك مسلمين تاع نمبر ون نمبر تو وحو يري وريان طويل ياس ليبان خلون تاوى لغان عريان كا لكن عقلي قاكت نمبر تري وحو يري عنتو قاط ليبانو حدي كاي إلى يان ردك من الصوت جاب كاي أجيهين وأنا لا صعدا والله إن أنا كوف عن إيه بالله يطلع أنت برافون يلبس يوكو يا رب شيء يجوب بحضة أفر براب بعد مصروفة إلهي وأجوجي وأس أجنة نرش إيه حياة تلا ليبان وكجرت أنا عديقة وأس أجنة من الصوت وينوكت إلى هين وينوكي ماكو عينا يا مانتا لبا أرموت بدي الهار وهي لنسى ما هو صدح أرموت صدح بان ليا مدوا مدى ووصلت لبعتن دولار حتى أبضت بضت بضت عدك هدي لو جاي بقل دولار بالوسينا يا ليبانو بتشت كيجا يعني أنا جا بقل دولار بشيء سيكون إما داخله بخاف سبحان قارنا العك تصير الله سمعي مني صوتنا ويوجيه ملا فان عي ماشان ماشان فان مجرم كوري قطع الصوماليات يويلش الصوماليات قبل كم من صوت الجوا ويوجيه نام كناه حيني أنكو صو صارن هيا ليبانو أنا قمر كان أجا عريان كايا أذى عقلي جاك الطهور تين هذا النمبر ون هل كأي فريس إلهام واحد جوه يلين سابق الدولار يكسر سين نمبر ون نمبر تو واحد جوه يلين ساقبي نمبر تري وارين كلو أنا شيء إن هذا لكن tolka hore u sheegay tolka kuu dadku ugu xiga hore u sheegay kuu dadku ugu xigay ayaa hore u sheegay live facebook baan ku jiraa kaasin live facebook baan ku jiraa iga qalle okay live facebook waxa weeyaan libaano ta saddexaad ilaahay ugu heelinaysi ina abtida an jacal ahayn waa soo gashay tasadxada ilaahay ugu heelinaysid anigu ma oranayo waa soomanahay laakiin tolka dadkii magaalada kuugu xigay baa yiri laakiin anigu ramadaan marka laga baxo waa faaqidaya waana falanqaynaya kasoo gudub halkaan isoo dhig libero wallahi nan wallahi nan baa ku sheegin buugaaga waa soo laabmaya wallahi maanta video the best waxaad ii samaysay the best video aan rabay إلهان لما هذا الشو دتك عريانين تا أنا جو حنا هاي شخصي إلهان شجعي إني ولا الكيد جورستي بين آك الشجعين أمريكان أقتل شخصي نيوسيا دك قرن أبا أنا إلهان مركب حتى يكتري عبد حكيم صاعي الله عكوا صاصي ساك أمارسي أنا يا إلهان كيس كي يمر وين تاجي لكن ليبان والله ما أنت وإير راح يس ما أنت وإير راح يسان كده أبانا وهل فيديو يعني. فيديو جاك أب أنا وجهه فيديو جاك أب أنا وجهه أب يا أب أنا ما أنت فيديو قص أو راحست ليبانو تتانيك بتكون نشا ودينته قال كير بعد دينته تتانيك وياله أنا يا ذو نواس نقارنا هنا سيقارنا أيامه واجن كوران وجن جرا رك بين واحد أطهي لكن رك سيقارنا إنه ليبرو ضد أديك كاف نادر كاجب ووينا أيام بوكو دلاب وضد ترنا أديك بيم كوك بري وحفان لي له دوم ماشان كعيا مجفت ما أنت فيديو على سناب شاذ الصوغ الشيء إلهان
وكون كرس عريا مين تلا ما هذا شو أنا وعدي إلها وقف عدي أنا يا نيك يكون مرخات فري أنا ولا كيد جورستي منتدى ترس كأهين أنا يا نيك نيوسيد ورايستر أنا يا الآن وحلوها يا واحد الآن she's got jail no matter what way حبس بيجلس ما نصاب حصو حتى نكون شيء جاية أغلق أقو أديك واحد وكوكو بيني هاي إنا ذا أغلق أقو أديك إنا ذا روح وكوكو بيني هاي تاسو أغلق كوكو بيني هي اسمها بشار ورأني كميرة وين عن كركرة عمرك ساعك مركي أنك عي ورك واحد إيه صادري صحفيين أدعنا ولا يقانا ورك إيه صادري إيه صباصي يدان ملحة وسنة ترى أبا إيه صطوري مركان فري إيميل كي أنا فري تويتر كي أنا فري فيسبوك كي مسوي ده سنة خلاص أنا وسيستم كأنا كل شقي وسيستم صحافة ده وأنا سيستم بروف أن تك أكان أمط لكن أدو وبا وبا ترى ما أنت عاي بدن ملو هاي مركو عيني لبانو نين أنت تجو يا رسي والله ما هي بالله تلا أقسم بالله العظيم إن أنا أحي من سلطان ولي يقانا صومالد وإس يقانا ها إنا بتواي ساقي صومالد وإس يقانا ليانو إيه غادي نحفري سلط جب ما أنتوا إيه وجرتا شبك النم بيدو غانا waxaan ku dhahay waliba abaal marin aan kugu daraaya abaal marin sababtoo ah waxa aad soo gashay saaka baraha bulshada adigoo beenti ilhaan ay tiri dhahaya ilhaan ba samaysay waxa aan soo galiyo oo ka xanaaqday waxay ay qoreen saxaafadu in soo share gareeyay ya ka xanaaqday ka bacdi waxa soo duubtay fiidoga ugu dambeeyay ee bulshada Soomaaliyeed wada maqlay libaano hadda wax ku sheegaya way ka leexato ina personal ee ay dib baahay laakin magaca ilhaan inaad meesh ku soo darto ma hay waad xafadida magaca ilhaan inaad meesh ku soo darto ma hay dabi waad xafadida baan ku dhahay meel igama baxsanay sidaan ku dhahay videogaana waa tagay من هذا هاي اللي بانو هادات كسرت فيديو قاس ومجاله ده المقصوع كسرت اسمه بكاجا ده أول بروح اللي شيء جاي هون هكسر 24 hours كهذا ما يسوى إلهي بان كود أشي من هذا هاي قارك المقصوع ده أنا ومك وعينا يو ربنا بقى إنه ده ما نص هو راح يجي كلا إسرع حتى بوا استار فيديو قاس شق أكو صوته جوابه إنه ما بحنا صح thank you limano add the masanta mid kalana manta war ku dhahaya nin dal yaraata lixdaad il haddad qabta uriyan baad ugu dhahad limano lugu haday kugu yaala bax ku shaqayso bubble house ka soo bax ku shaqayso bubble house ka soo baxay raade wasalada lagu siinaha cunin ee dadku siyan haram alay use jeebka isticmaal liba kamera dan diidaaya iyo facebook alaab kamid ah hadaan halka sa u soo daadiyo soomaali madaxay qabsanaaya shan iyo toban sano wallahi inaan samayn karin walaashe ummahad bashir ummahad ay walaalo ay maayo waa runta waanada aad ugu leedahay jazaakumullaah khair ummahad waa tir waa bil ramadaan يان عرض كل التجن ما عينيو حرام عليك ما عينيو لكن وحرونا شيء جاية وحرونا بوجي سو حفر يا بوجي سو وين هذا بوك على نفرة لمن هذا بوك على نفرة وبوك على نفرة لكن وح نفرة يا بوك وين لمن وكهوس أنتي أن بنتي أن ربنا وانهر إلهام باكو صوتر عريامين تلمهدلو وانا أمانيسي
kongareesna waa ahay aad baan dhammaanta idiin salaamayaa shacabka soomaaliyeed ballan waxaan idinku qaadayaa ballan waxaan idinku qaadayaa liibaan buuggiisa inaan soo laabo waa igu ballan ballan baan idinku qaaday aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin waa waray boqortooya soo gashay aad baad dhammaanti u mahadsan tihiin waa idin salaamay dhammaantii aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin barnaamijka waan ka baxayaa intuu dhaafay kusoo ceshada waxaan idiidi buugiisa waa soo laabay haddaan soo laabi waayaan ku yiri maradaan ku jiro marada aan ku jiro ninkuma jiro number one number two waxa uu yiri waxbay qabatay waxbay qabatay wallaahi hadduu hal wax oo ilaahay soomaali u qabatay haddii la ii sheego facebooka waa xiraya snapshot waa xiraya lacag xaalana waa bixinaya hal waxay qabatay haddii la sheego wir qabiila wir hal waxay qabatay aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin meelaad joogtaanba shacabka soomaaliyeed waa walaakiin cabdixakiin cismaan nuur ku magacle sheekh soomaali aad baan idiin salaamayaa nabadgelyo.